وفتي هجامين ايو برصاب كقبل كمرودي شح كان ميدا هايين دوقا عاسمة ده هرقيسة ماريا وكالة بيا هرقيسة ايو حمنا كميدا قودي دو عادي قلينتا مشروع بيا قلينتا عاسمة ده هرقيسة مسؤولين كسعودة شركة ده هير قلنسة مشروع بيا قلينتا عاسمة ده هرقيسة ايا سعودة كتاكي دكتا بربرا كواسيو او كرمير اندريندينا كسو مري غيبا كميدا قلب كي قهر اي بيبابكا بيا بالارينتا مقالة ده هرقيسة او كسو حدي دكتا بربرا وقهرين waxa halkaasii ka hadlay maareeyaha degdegaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi waxaana hadaladiisii kamid ahaa sharaf weyn ah in waftiga ka yimi gobolka Maroodi Jeex gudoomiyaha gobolka Maayirka maareeyaha wakaaladda biyaha iyo madaxda kale la socotaba aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa inay runtii maanta ugu soo boqdaan marsada weyn ee degdegada Berbera oo ay ugu soo degeen qalab aad u fara badan oo ah hordhaci biyagalinta magaalada Hargeysa aan imika halkan waxa ku aragtaan 10 container oo horeeyay oo ah 17 km biyagalina containerradii faraha badnaana ay soo socdaan waxaan jecelahay inaan la qaybsado farxadda dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa in ay hordhaci iyo agabki ay hormood ka ahaayeen madaxdi magaaladu iyo gobolkuba inaan la qaybsano maanta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu soo dhaweynayaa waftigan qiimaha badan leh ee nagu soo booqday dekad waxaa sidoo kale halkaasii ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daaro maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Sooteelko barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayagoo dhamaantoodba ka hadlay qalabkani oo ah qalabkii ugu horeeyay ee beebabka biyo balaalinta caasimadda Hargeysa oo ay wakaaladda biyaha Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyay ku hawlanayd sidee caasimadda magaalada Hargeysa ay u heli lahaayeen biyo ku filan mas'uuliyiinta oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa amka biyo gelinta magaalada Hargeysa gudaheedu inuu noqdo nidaam casri ah oo cusub iyadoo sidan hore aan dhowr jeer ula wadaagnay dadweynaha la dhigi doono 426 km oo maxay dhuumaha biyaha qaada magaalada gudaheeda keydad cusub la sameyn doono oo laga kala sameyn doono degmooyinka Axmed Dagax Maxamuud Haybe Gacan Libaax iyo xafadaad Koodboor 26 June la dhis doono kaalmaha biyaha laga waraabiyo dadka danyarta ah ee loo yaqaan kiostoyinka biyaha ama kaalmaha biyaha oo ila 500 iyo 3 kaalmooda mashruucana runtii marxaladii hore ku jiray ahaa procurement-ka ee ahaa wixii mashruuc oo qalab iyo alaab u baahan in la keeno gaar ahaan shaqada halkan naga qabtaan waxaan kaloon jecelahay inaan halkan mar labaad ku xuso hawsheena sugeysay taala magaalada Hargeysa gudeedu inay tahay runtii hawl aad u ballaaran oo baaxad leh shacabka reer Hargeysana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan oo dhulalkay marayaan baabiska iyo dhulalka kaydiska kaydadka laga dhisay iyo dadka ajnabiga ah noo shaqeynaya in la soo wada dhaweeyo runtii waxaan markala jecelahay inaan mahadnaqo isaguna maayirka caasimadda Hargeysa iyo dawladda hoose guud ahaanba iyaguna doorka laf dhabar ay ku leeyihiin mashruuca iyadoo imika marxaladii hore bay banaynta maxana kaydka dhulkii laga dhisi lahaa kaydadka kaydkii Gacan Libaax iyo kaydkii weynaa ee sheedaha ee noqonaya xudunta aanba halka maxana bardhaxaadku waa biyaha Hargeysa imika ay noo dhameystirayeen hawlihiisu ayna sugayaan oo kalaato in shaqadii laga bilaabo dadii ugu deganaana arintooda aanu xalinay si wada jir ah iyadoo aan iska kaashanayna maamulka gobolka dawladda hoose iyo odayaasha reer Hargeysa runtii noo tahay in uu qaybtii koowaad ee biyo ballaarinta qalabkii halkan yimaado magaalada gudaheeda mashruucaasi uu fulinayay shacabka weynaha Jarmalka oo banka uu ka wakiil yahay KfW iyadoo ay sameynayaan 426 km magaalada dhexdeeda ah iminkana ay halkan joogaan 18 km ugu horreeyay oo 10 container ah oo dhiciya iyadoo dadka masaakiinta ay gashan karin biyahana loo sameyn doono kiosyo ama qasabada ay kaalmo ay ka dhaansadaan waxaan leeyahay waa mashruuc umadda u soo hoyday shacabiguna inay ka qayb qaataan way muhiimaddu tahay inay baneeyaan meel kasta oo ay shirkada biyaha gelinaysa ay ka shaqeynayso cidii ka timaadana dee sifo sharci ah la adeegsan doono waxaan leeyahay maanta guul iyo farxad bay noo tahay badan ba caasimada Soomaaliland biyo la'aan lagaga cabanayay waxaan iyagana u mahadnaqayaa shirkadan gacanta ku haysa biyo ballaarinta caasimada ee u maalgeliyay bangiga Jarmalku iyaguna maanta qalabkii ugu horeeyay ee biyo gelinta caasimada dekedda inoo soo dhigay runtii waa munaasabad qiimo badan oo farxad iyo rayrayn leh
qaybtii ugu horeysay biyo ballaarinta caasimadda oo 10 container ugu horeeyay ay dekedda yaalaan runtii waa arin qiimo weyn ugu fadhida qaranka Soomaaliland iyo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa. Gabagabadii waxaa halkaasii ka hadlay oday Xaaji Cabdi Awcade oo ka mid ah ogudiida wacdigelinta mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Geesta kale waxaa isaguna halkaasii ka hadlay mas'uul ka socda shirkadda Lockwood Favor Engineer Peter oo ka mid ah shirkadda wada mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo iyadu beebabka dalka keentay. Jan malku hal loo laadabaan leh halka dadweynaha reer Hargeysa waxaan u tagnay berbera si aanu idinka been jarro in alaabtii biyaha Hargeysa biyo gelintii timid waayo waxaan baa tiraahdaan xunba weyne iyo meel kale iyo markan ilaaba biyo way imanayaan baa meel isku qaadaan biyo maanta ay imanayaan way yimaadeen 160 km intii u horeysay baa timid waxa sharaf mudan maareeyaha dekedda oo si fiican loo soo dhaweeyay pieces of plastic pipes and basic equipment for construction works for making center and for connecting the pipes so we have planned until the end of July to start with excavation we are waiting only for marker tapes Xamse Jamu Xuseen Xamsa Wowo Star TV Hargeysa